waxaan jeclahay bartan inaan lacag deeqa guddoonsiiyo ciidanka oo dhaawaca ciidanka soo gaaray lagu dhayo. ilaahayna waxaan ka barayaa intaa ka badanba inaad dalkiina u qaban doontaan. xilli baan waxaan kuu soo dhaweynaynaa taliska ciidanka dabdamiska qaranka. Haddii in yaroo kooban sharxaadan kaa siiyo, ciidanka qaranku waa ciidan u takhasusa dhinaca dabdaminta iyo badbaadinta dadka iyo xoolahaba. Taariikhda kooban haddaan ku siiyo, 2014 baanu bilaabanay, sodon inan baan ku bilownay, Hargeysaan ku bilownay. Markii dambe waxay noqotay Hargeysa inay ballaadhato oo dhibaato ay noo noqoto inaan gaadhno degmooyinka. Marka iminka saddex degmo kale iyo xaruntan afar baan Hargeysa xarumo ka shaqaynaa. Gobollada markii aanu Hargeysa ka adkaanay ayaa la yidhi gobollada haddaba weyn loo dhisaa. Gobollada oo dhan Soomaaliland waxaan ku leenay xarumaan ku leenay. Marka sodonkii inamood iminka 400 dheeraad bay marayaan. Halkaa waxaa jira intii howlgal aanu galnay 2014 aan bilownay ilaa 2020-kii waxaanu galnay 5,927 howlgal baanu galnay. Haddii biyo noqoto 386,376, haddii noqoto saacado 2,806 ku shaqaynay, haddii noqoto biyo 94,207 aanu galnay, haddii noqoto hantida aanu badbaadinay 1,067,798 ayaan badbaadinay. Marka waxaan ku sii tala jirnaa haddana in afarta degmo Hargeysa inaan u sameyno xarumo, haddii alla ka dhigo kolbo sidii wax loo helo, haddii gobollada noqotona inaan ku sii kordhino. Kani waa medicalkii oo waxaan leenahay dhakhaatiir gooni aanu leenahay, geerish gooni aanu leenahay oo kusoo marmarsiin doono. Inta shaqo aanu dadka barno, waxaa la madadob koo kiraynu barno, intaasoo shaqo aanu barnaa armigii physical trainingki, IT trainingki, electric trainingki, laanu meesha aanu galnoba dee electrigaasu khatar oo biyaan ku baktirina. Fair sharekaasna waa aad buu muhiim u yahay. Waa haa, halkana waa wacyigelintii dadka. Marka xilli baan aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa. Sababtan saaka bartan idin ku yimid waxa weeyaan: kow, inaan idin dhiirigelino, inaan idin sheegno abaalka iyo ogaalka ummaddu idin hayso, inaad hawl wanaagsan qabateen, inaad hantidii Hargeysa ku gubanaysay naftiinaad u hanayseen. Waxa dhaawac soo gaaray kolleyba ciidankaaga qaar ka mid ah. Ummadda dhibta ku dhacday inay ahay wax ka dheef badan inuu ugu bedelo ee walaaladeenna ee hantidoodu baabaaday, baan Ilaahay iyagana uga baryaynaa. Anigu waxaan ka fikiray hantida ololeysay qofka naftiisii Ilaahay u haneeyey, u hibeynaya, dhimasho u bereeraya. Muxuu mudanyay? Muxuu dadka ka mudanyay? Runtii hanti waa la heli karayaa, laakiin naf lama heli karayo. Wuxuu mudanyahay: kow, inuu hiiro yahay; laba, in abaalkaa loo hayo; saddex, in runtii mudnaan gaara la siiyo bulshada. Waxaan ka codsanayaa ciidanka dabdamiska markay arkaan inay sacab iyo dhoola cadeyn ku soo dhaweeyaan, inay sixmadaha ka qabanaya miishinadooda ay dariiqada uga beeraan,
inaynu qof kastaba uu ku shafro ciwaanadiisa baraha bulshada dhiirigelin weyn ciidankeenna inaynu u samayno. Waxaan jeclahay bartan inaan lacag deeqa guddoonsiiyo ciidanka oo dhaawaca ciidanka soo gaaray lagu dhayo. Ilaahayna waxaan ka barayaa intaa ka badanba inaydu dalkiina u qaban doontaan. Ilaahay waxaan ka barayaa dowladeenana inuu Ilaahay noo barakeeyo. Ilaahay waxaan ka barayaa dalkeenna Ilaahay inuu noo barakeeyo. Ilaahay waxaan ka barayaa masiibada dhacday ciwad khayr qaba Ilaahay inuu naga siiyo. Ilaahayna waxaan ka barayaa masiibo kale oo nagu soo socotay Ilaahay inuu nagaga hayo. Raxmadiisana Ilaahay inuu noo shubo. Cid kastana waxaan ugu baaqayaa dadka cayroobay inay cuud iyo calaf waxay ku taageeri karayaan baa ku taageeraan mar labaad mar saddexaad ciidanka dabdamiska Ilaahay cimrigooda ha barakeeyo, camalkoodana Ilaahay ha barakeeyo. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuusoo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.